waa mahadsantahay maestro. Sida aad sheegtay, dowladka magaalada Garoowe dhinaca waqooyi, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Buuro Wadal oo hoostaga gobolka Sool, ayaa abaare shantii barqanimo meelahaas waxaa shil ku galay Sharma Boy iyo dhalinyaro kale oo la socotay, oo Allaha u naxariistay dadka halkaas wax ku noqday oo ku geeriyooday ay ka mid ahayd gabar la socotay. Dad ehelka oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka kacay, laba wiil oo kale oo la socotayna dhaawac yariir u gaaray, laakiin Allaha u naxariistay gabadhu ay mataqaanaa ay dhimatay oo ay ku geeriyootay. Wararka inta badan laysla dhex maraya hadda sheegaya in labada fanaan ay wada socdeen Sharbaarke iyo waa maasanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan wareysi kooban oo aan la yeelanayno wariye Maxamuud soo faysanay oo la dhashay fanaanka muhabalka Sharma Boy, oo wararkii ugu dambeeyey ay soo baxay ay sheegayaan in shil gaari uu ku galay duleedka magaalada Garoowe, halkaas oo isaga iyo sidoo kale sida wararku ay tilmaamayaan walow aan la xaqiijin fanaan kale oo maslax mideeye la sheegay inuu la socday isna uu dhaawac gaaray. Shirarkaas wararka laga helay waxay sheegayaan in hal gabar ay ku dhimatay, labada fanaana uu dhaawac soo gaaray. Haddaba waxaa noo kala xaqiijinaya wararkii ugu dambeeyey iyo wixii sax ah ee ku saabsan dhaawaca fanaanka iyo fanaanka kaleba inuu la socday in kale soo faysana oo hadda qadka si toos ugu jira. Soo faysana, soo dhawow. Waa mahadsantahay maestro. Sida aad sheegtay, dowladka magaalada Garoowe dhinaca waqooyi, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Buuro Wadal oo hoostaga gobolka Sool, ayaa abaare shantii barqanimo meelahaas waxaa shil ku galay Sharma Boy iyo dhalinyaro kale oo la socotay, oo Allaha u naxariistay dadka halkaas wax ku noqday oo ku geeriyooday ay ka mid ahayd gabar la socotay. Dad ehelka oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka kacay, laba wiil oo kale oo la socotayna dhaawac yariir u gaaray, laakiin Allaha u naxariistay gabadhu ay mataqaanaa ay dhimatay oo ay ku geeriyootay. Wararka inta badan laysla dhex maraya hadda sheegaya in labada fanaan ay wada socdeen Sharbaarke iyo maslax ma ahan warar saxa. Maslax magaaladu joogay Garoowe iyo dhalinyaradii kale ee Sharma la socotay, laakiin waxa uu raacay dhalinyaradaas iyo gabadhu ay ka mid ahayd Ilaahay u naxariisto. In badanna macluumaadka iyo xogtaasna dee waa haysaa. Marka gabadhiina meydkeeda waxaa la keenay isbitaalka, wiilashiina isbitaalka lagu dhadhayay oo wax weyn saas maysan qabin. Alxamdulilah, marka saasay wax u jiraan. Waayahay, soo faysane, maxaa sababay shilkan haddaad xog ogaal ama la hadashay Sharmaarke markii si ugu horeeyayba shilka? Shilku horta waa qadar munasaro, wax mar walba dhaca oo dhici doonana weeye. Laakiin sida hadda uu ii sheegay wiil kale oo la socdayna uu ii sheegay, gaariga aada u xawaareynayay. Inta badanna marka aad joogtid gobollada Puntland, shilalku way badan yihiin, oo waxaa sababaya laamigii oo yar iyo laamigii oo aada boodatin dhinacyada boholla ay ka xigaan, oo mataqaanaa dhul siman aysan ahayn, oo gaariga hadduu waddada ka baxo mataqaanaa dhul uu ku orda aysan jirin, laakiin meel goda iyo waxaas u gelayo. Marka shilalka inta badan saasay ku dhacaan. Marka gaariga wuu xawaareynayay, sida la ii sheegayna isagaa waday, oo mataqaanaa hadda yar la socda uu ii sheegay, ma fahmi? Waayahay, taageerayaashiisa dabcan aaday uga wawalsan yihiin in badan oo kamida sidaa sheegtayba warar iskhilaafsan ayaa baraha bulshada lagu soo qorayay. Maxaa si saxa nooga sheegi kartaa waxyeelada ama dhaawaca soo gaaray inta uu la-eg yahay walaalka Sharmaarke ama Sharma Boy? Sharmaarke waa caafimaad qaba munasarow, adiga iyo dadka ku xiran beijkaaga iyo dadka isaga taageera waxaan u sheegayaa in uu caafimaad qabo, tiisi aysan noqon gacan un uu ay wax ka gaareen oo gacanta ay diirantay, wiilashii kalena ay mataqaanaa labadii wiil ee kalena iyaguna dhaawac fudud ay qabaan. Ilaahay u naxariisto, un waxaan ka naxnay geerida gabadha, iyadana mataqaanaa teeda ay ahayd maantay,
waxaan uga tacsiinayaa ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo intii asxaab la ahayd maalin khayr ah oo jimco ah oo ciid muslimiin ay dhimatay teedii baana gashay isaga iyo wiilasha kalena dhaawacyada fugfug ee dhabaana ilaahay u booga dhayo marka qadartana cid baajin karta ma jirto qofka waxa ku dhacaya 1000 sano ay ka weyn yihiin wax weyn oo hadda uu qabana ma jirto iyada iyo wiilasha kale dhibta un weyn ee taallo waa un gabadhaas in ay dhimatay iyadana allah u naxariisto teeda soo dhammaatay hadda marka sharma arke ma guriga ayuu joogaa oo xaafadiisa dib ugu noqday mise rug caafimaad uu ku sugan yahay maymay xaafadiisu joogaa waa la soo kaxeeyey isaga iyo wiilashii kaleba awalba guriga hal guriba ay ka wada baxeen waa la soo kaxeeyey xaafadda uu joogaa mar baan ismaqalnay marka xaalad buu iskaga jirjiray iyo buuqbuuq iyo qof markuu shil galo waa taqaanaa laftigayga hadalka kuma sii badin marka laakiin kale oo isna qaraabada ah oo la socdaana aada u sii wareystay marka adigu dhibka ugu weyn ee hadda meesha taalla allah u naxariistay gabadhaas dhimatay la socotay weyn marka gabadha dhimatay marxuumadda xog haddaa ka heshay ma gaarigii ku naxday baa dhakhaatiirtu haddaad la hadashay mise gaarigay dibadda uga baxday oo sidaasay maaragtay meel buula uga dhacday sidee iyada maaragtay bal dhimashadeeda daa wax ka ogtahay wallaahi inay dhimataa qornayd gaariga sida sawiradiisa aad aragtay ama dadku ay arkeen waa burbur aada u xoog badan baa gaaray marka anugu hadda saasay u dhimatay iyo way ka baxday iyo ma dhihi karo oo meesha ma joogin cid aan iyaga hadda intii shilka gashay ee badbaaday aan ahayn ma xaqiijin karta laakiin waxa ugu weyn ee meesha yaalla waxay tahay gabadhii inay dhimatay shilkaasna ay ku dhimatay oo xaqiiqada inta ay tahay maxamuud soofeysan ayuu ahaa oo la dhashay sharma arke ama sharma boy oo noo warramayay aada u maadsanta soofeysan waa maadsan tahay manasrow sida aad sheegtay dowladka magaalada garoowe dhinaca waqooyi gaar ahaan deegaan lagu magacaabo buuro wadal oo hoostaga gobolka sool ayaa abaare 5 barqanimo meelahaas waxaa shil ku galay sharma boy iyo dhalinyaro kale oo la socotay oo allaha u naxariistay dadka halkaas wax ku noqday oo ku geeriyooday ay ka mid ahayd gabar la socotay dad ehelka oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin gacanta un xoogaa uu diirka ka kacay laba wiil oo kale oo la socotayna dhaawac yariir uu gaaray laakiin allaha u naxariistay gabadhu ay mataqaanaa ay dhimatay oo ay ku geeriyootay wararka inta badan laysla dhex maraya hadda sheegaya in labada fanaan ay wada socdeen sharbaarke iyo